كلان كان دح مري مدحونها قرن كجمهورية الصومال لان مدني أحمد محمد محمود سلانيو يحمنها جديد الجرمت كأبارها هير قرن الصومال لان أيال لقولا فجري حالة أباريد كشرت الدجانة دل كجمهورية الصومال لان يسامين تعيكوا لطي برشة الرير الصومال لان يسدي كور لوجو قاد لها قرشياش برشة الرير الصومال لان أبارتو كله فتي سدي لوجو جرمن لها مركي كلان كان دبده لوجو صوب حي وحور بهنت أشرحه قضبت الديرد لغو ساري كولنكا أفيانك مدحتوية دا سوماليلان حسين آدن عيق الدير شيخ حسن عبد السلام او اه قدومية كوحيقينكا قد دا قرمتك أباراها سوماليلان يوسيرك الدينتي وقافت سوماليلان شيخ خليل عبد الله أحمد مدحوينة جمهورية دا سوماليلان وحمانتا كولن مهيم اللي يشي قد دا تاكولين تابار قرمتك يتاكولين تاباراها او سكولن وكاكوبن علماء الدينكا ganacsatada dalka iyo xubnaha golaha wasiirada kaga jira gudida gudidu waxay siiyeen xog waran ballaaran oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee waqtiga haadirka uu dalku marayo waxa uu qodobada muhiimka ah meesha la soo qaaday abaartii ba xadid inay sii ballaaratay dadka saamaynta ku lahaydeen inay kordheen dhulka ay saamaynta ku lahaydeen inay siyaadeen in ay halkii ugu dambeysay iyo maalmihii uu adkaarantii inay marayso ayaa la tilmaamay weeran dadkii runtii loo karo 2 milyan in ka badan bay maanta saameyn ku leedahay gobolada Soomaaliland maanta runtii gobol aan abaartu gaarsiisnayn ma jiro waxa runtii isla dareen qaatay in xoolihii intoodii badnayd ay baxeen waxa isla dareen qaatay in cudurradii iyo xaqii maxaa kale caafimaadkii inay dhibaato ka jirto oo cudurradii runtii soo kordheen waxa isla dareen qaatay in runtii jireen dad badan oo barakacay oo xoolihii ka baxeen oo ku soo ururay deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka inay jiraan arrimaha soo dhabarta inay arrimaha taagan maanta inay baa isla qaatay waxa markaa go'aanka iyo gabagabadu uu noqday in qorshe cusub oo ku dhisan koortaga abaaraha in la abaabulo dadaal cusub runtii la galo dawladuna horseed ka noqoto iyo hormood oo labada bilood hadii gaadho runtii Ilaahay kama dhigee hadii laba bilood soo socda inuu ugu qaato roobku inaanu diin in si dadka loo badbaadin lahaa iyo xoolaha wixii haaray runtii laga hawlgalo aad looga shaqeeyo isla qaatay madaxweynaha markaa wuxuu yaani maartay go'aamiyay oo umad iyo wasiiradii iyo gudidii taakulaynta abaarta oo maxaan ku lahaday ku amray mar labaad in uu gana mahad celiyo dadaalka dadaalayaan uu mahad celiyay waxaanu iyo maartay faray in labada bulood Allah kama dhigeen dadaalka si laba laabo xukuumad ahaan aad iyo aad loo dadaalo oo runtii baahida ballaaran ee maanta jirta haddii tahay baadka haddii tahay biyaha haddii tahay cuntada ee dhammaan dadkeena iyo xoolaha u baahan yihiin lagu dadaalo runtii go'aamadaas la qaatay waa go'aamo wax ku ool ah oo runtii wax weyn ka bedeli doona insha Allah ta'ala xaaladda dadaalka ila dadaalayo runtii cid walba ka mahadnaqday haddii tahay hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya haddii tahay dadweynaha runtii ishoodu caafimaadka qabto ee qalbiga wanaagsan dhammaantood waxay qirayaan in xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo guddi ahaan bal dadaalay oo dadka runtii loo geystay waxtar badan loo geystay walaalayaal dadweynuhu ee hal loo soo jeesto dadkiinii si wanaagsan ay isu caawinaysana ku sii dadaala ta dhexe aan guud ahaan naga u dhaxaysana hal loo dadaalo maanta xaaladeenu ka duwan leedahay haddaan la saacawinaynin haddaan gaarayn wixii taakuleel la helay laga soo ururiyay ummadeenu haddaan dadka gaarayn maanta halka meen marreen oo in kaliidan lahayn.